السلام عليكم. هرت وحان آدي آدي وفرح سنة عاوة أحمد ودراد قويشة هلي إنام لكل مو صاحبك يا أحمد وهو همبلينا مدك لي وحان أمهد علينا أصحاب سوق من قابس برامج كان وبرامج آدي آدي وباهية إن بضن قلبك وكجري ذاتك سوق من قابي وحان لها همبلينا عاو برامج كان مركي لي سو شيغي انو جوغا مغالده ادمنتون انو جوغا ايا برامج كان وها تليفون اي سو ديري حسن صاحبكي حسن اي ياسين حبين كاسي مركي لا سو هادين برامج كان او سومالي سيمن سومالي سيمن اني دعي دونت الى ما هين بانيغا برامج سداسو نوعاس لكن حبينكي اي شيغين صباح حبيبي وسي حواي فرحات اويس حتى وحنا سي حواي وحنا كبقى ري انا يقول نقط حتى نسي حواي صومالي سيمان مركا وحواي وحي كتمد من عدالة الرضا دولة كستو صومالي كدلتا وحي رادينيسا حل اي رادينيسا حلك وحكه الرأي مركا حق ان لها الهرت تتبضنا حق وذا مقن dad badan la liiday oo macnaha oo lagu tuntay oo Soomaalnimada xataa loo diiday inay Soomaali yihiin marka baarlamaanka Soomaaliya qof in la yiraahdo haafa tahay qofna la yiraahdo waa qof dhanaa tahay marka waxaan diinteen ogoleen in baarlamaanka 100% Soomaali waa muslim haddana sidee ku ogolaadeen in qof la yiraahdo nusa tahay wax ajeeb waa marka waxaan naga maqan xaq yaa naga maqan xaq waa saddex xaraf هذه حق لواي قدال وآخر سدح هذا حرف محين نقول إنسا كاسا كجرينا مر مركا وحا قالوا جرتو مالين لويد تطبضنا معنا نقوم بقى عاوين 4.5 عنو ليري أوكي مالين لويد حلبانو صومالي كصوبة حي أيام هذه نورد أمريكا وحيش يجين إن قف oo ama Ethiopian ah haddii 7 sano joogo jinsiyadu qaadana okay number 1 noqona anuka 4.5 number halon sameeyo kuwaas mise anuka noqonayna ana 5 iiga noqonayna marka dhibaatooyinka jirta waxa way waxyaalo badan anaga maqan ya marka xaqi waxaan ku gaari karnaa waa inaan horta baarlamaankeen laga dhaadhiciya oo liiraada dad nus ah ma jiro hadu wiil ciyaalkeygan soo waday waxay yiraahdeen maxaa jira Soomaali ala simaayir markaas ay dhayn qaar oo nus ma jiray ya marka dhibaatooyinka jirta waxa way waxaan naga haysataa macnaha aqoon darro miya jahil oo kale 20 sano cudurkana haysto waa kaas waa garan la'aan معناها وحان كو غران لان هي ور وحان ان كا غدبنو او دينتا ان راعنو دينتا ما دغيسا ما يمسا تن دينتا ان راعنو حدا شيخ ابو بكر وحو كا هادلي معناها ان وحان قلديين وحان كبرينا علمودا ان ددك او شيغان سوماليدا سي شيخ ابو بكر حدا او معني ان قف ولبا لو معنيو ان قف معناها دينتا ان دغينين كلا سرين oo dadkii binaadanka Ilaahay wada simay anaga hadaan nahay Soomaali macnaha waa waxyaalo badan ayaan ku qaldanahay oo Soomaali oo aan aragnay aniga maalin walba waxaan toosiya dad baa ii soo dira email waxay yiraahdeen war adiga Soomaali ma tihid arrimaha Soomaali faraha kala bax marka qof dhulka ka soo baxay ma jiro horta Soomaali dhulkan waa la wada yimid Soomaali soo ma qof cirka ka soo dhacay ma jiro qof walba wuxuu macnaha dhulkaas uu Ilaahay waray ayuu soo degay marka midaa ku dhahay dhulkan waa timid asiga xaguu ka yimid ha macnaha dhulka cirka buu ka soo dhacay dhulkan kama soo baxay waa uu ku dhashay leh si uu asiga ugu dhashay anigu ugu dhashay maalin Toronto anigu joogno ayaa mar horena waan sheegay waxa dhacday dad baa islaamayay oo islaan ayaa tiray ninkan Amiin Caamir miya markaas yiri haa waxay tiray
Soomaaliya mood waa gabiil cade marka Soomaali madaxda waa leed jiiday marka waxa insha Allah waxaan rajaynayaa in barnaamijkan uu noo hagaago waa barnaamij fiican oo insha Allah oo daawuno noqon doonto sababtoo ah 25 sano ayaa cudur la jiifnay Soomaali hadaanahay marka waxaan noo keen xaq darada dhibaatadana waxa waye dad muslim waanahay haddana waxaan galeynaa dambi oo markino in Ilaahay ogoleen oo dad kula dhashay walaalka ah hay'ad hadda tiraa nus baa tahay anigana waxaan ahay qof dhan maana waxaan arkeynaa inay xaalad tahay marka Ilaahay aan ugu soo hanuuniyo dariiq fiicnaa marka aad baa u maasantiin 10 mirra laygu talagalay 10 keer